سلاطين وضيال إيه وحقرد تلفيشة كعالمي إستار كلها اللي مقالة دهر قيسا أيها سيكولو عن باري حري قوقاس عبد الرحمن ديري حاج إبراهيم أو حتى مدكو حران صديق إبراهيم كودبور مقالة دهر قيسا وحاني وضياشاني إيه وحقرد كشيغين إن محكمة دي سيتي سيوغاس كني برسا إلا حتى أي هايستان واسدا أي هادال كأودغاني عيدة مدى بوليسكو كوقاس عبد الرحمن عبد الرحمن ديري حاج إبراهيم ee hargeysa muddo bisha iyo dheeraadka ku xiran ee ay maxkamaduhu sii daayeen ee muddo 3-4 jeer bay tiraba sii daayeen 4-tii jeer bana waxa maxkamadada horteeda si cad uga kaxaystay ciidanka biliska oo yaani maxkamadii iyo sharcigii labadiiba way ku tunteen hada ayaa ogaaska aan dhabay xiran ee la yiraahdo Cabdiraxmaan Diiri Xaaj Ibraahim waxaan ninkaas u yiraa iyo bil iyo dheerad baxna waxaan idin sheegayaa oo dawladda u sheegayaa oo cidda ugu xilaya u sheegayaa ninka in faraha laga qaado maxkamadda xukuntay xidhay ee saddex maxkamadood ayaa mid walba sii deysay markii ay sii deysay waxay ka haysay bileyska ka haysay saddexdii maxkamad markay ka haysay ninkaasi waxa uu xidhnaa muddo bil ka badan hase ahaatee wax sharciyada iyo nidaam ah oo la horkeenay ma jirto si aftuuba ayaa loo keensanayaa maxkamadaha dabadeedna sidii la doono ee sharciyada ka hor imaanaysa ayaa laga yeelayaa waxa weeye maxkamaddii sare rafaanku way sii deysay tii gobolku way sii deysay xeeraalintii way sii deysay wax alaaliya wax dembiyaho oo uu leeyahay oo lagu soo ogeyna dee wax alaaliya wax dembiyana way waayeen saddexdaasiba way waayeen waxaan leenahay arrinka ugaaska haddii la eegi waayo oo sida ugu dhaqsaha badan le xorriyaddiisii loogu soo celin waayo wax alaaliya wixii ka dhaca xukuumadda ayaa ka mas-uula dhinaca kale kulan degdeg oo ay iskugu yimaadeen xarunta difaacayaasha xuquuqa liisaanka iyo weliba ururka qareenada somalilan waxay si kulul u cambaareeyeen xariga ugaaskaasi ugaas cabdiraxmaan diiriye wuxuu xidhay aragtidiisu cabbiray isagoo sheegay in xisbi siyaasadeed ku biira middaas baa booliisku doonayaa in ay uga dhigaan dembi marka sharcigii somalilan iyo maxkamadiiya garsoorka yaadeen dembi baahana iyagu inta sharcigii gacmahooda ku qaateen bay xabsiga ku haysta kolka laba shaalood baa meesha kasoo baxaysa haddii dadka maxkamadaha iyo xiraalintu ay amreen la sii daayay booliisku aanu sii daynayni booliisku misagaa maxkamada ah hadduu maxkamada noqday oo awooddii maxkamadnimada qaatay seebaa loogu soo garnaqayaa seebaa loogu imanaya ayaa ka garsoolaha loo imanaya maxabdiraxmaan fadal baa garsoolaha dadku uga soo ashkatoonayaa sideeba u shaqaynaysa waa sistemka inuu naqaani maxkamadaha garsoor ahaa xiraalinta dacwadooga ahayd booliiskuna uu shaqaynaya iyagu u shaqaynaya maanta iyagii baa booliiskii noqday garsoor cabdiraxmaan diiri uma xira sharciga somalilan dastuurka somalilan uma xidhna maxkamadaha somalilan uma xidhna garsoorka somalilan xidhna wax haysta wuxuu ku haysta booliiska ku haysa falka booliisku sameeyeyna waa sharciga gacmaha lagu qaatay iyo dastuurka si cad loo jabiyey middaasina walaac weyn xoogan baynu leedahay mana aha markii koowaad beryahan u dambeeyaan aragnay booliisku dad lagu amrinay sii daayeen diidayay inay sii daayeen qabna waxaanu si xushmad leh u codsanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo cabdiraxmaan diiriye waxaan qabaa heerkay hadda marayso cabdiraxmaan diiriye inuu obsestirka yahay inuu ka quustay nidaamka shaqeeya somalia oo dabeedna sharciga caalamiga u ogolaanayo inuu maxkamadaha caalamiga ka ashkatoon karo waaya daro in sharcigiisa loogu tuntaa ugaasku waa muwaadin reer somalilana xaqii aragtida inuu cabbiro iyo inuu meeshu doono ku biiro isaga ayaa leh waxaa jirta ugaaska in saddex goorba tiraba la sii daayey oo garsoorka u soo celiyeen xorriyaddiisii xeer ilaaliyaha ugu dambeeyey uu shalay u soo celiyey uu yidhi ninkaa wax dembi ah uma hayo islamarkaana buliiskii uu diiday uu dib xabsigii ugu celiyey dhinaca kale taliyaha guud ee ciidamada booliiska somalilan oo telefishinka caalamiga star isku dayey si uu arrintani wax uga weydiiyo waxa uu t v-ga u sheegay inaanu hadda arrintani ka hadlaynin balse dhowaan uu faahfaahin ka bixin doono ugaaskaasi iyo weliba sababta uu ku xidhan yahay batri koosaar maxamuud telefishinka caalamiga star hargeysa